taliyaha guutada shanaad ee militariga soomaaliya qaybta 72aad korneyl faarax cali waasigu kuushin saraakiil ka tirsan guutada shanaad maamulka gobolka hiiraan ayaa soo dhaweyn u sameeyay ciidan hore ugu tirsanaa jiray maamulka westland isla markaana dhawaan ku soo biiray maamulka hirshabeelle ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed munaasabad kooban oo ka dhacday taliska lamagalay ee guutada shanaad qaybta 72aad ayay ugu horeyn ciidankan saraa sharaf ka qaateen saraakiishii goobta ku sugnay intaasi kadib taliyaha guutada shanaad ee xoogga dalka soomaaliyeed oo ciidanka la hadlay ayaa sheegay waxaa salaan gaar ah idin ka wada taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed iyo abaanduulaha xoogga dalka salaantaas oo ah in la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaa si sharaf leh oo karaamad leh arrintan noola abaabulay oo ka shaqeeyey oo mahadsan saraakiil ciidankan wadata xildhibaano ka tirsan hirshabeelle wasiirro ka tirsan maamulka gobolka hiiraan oo u horreeya guddoomiyaha gobolka arrintaas arrin aad iyo aad aan ugu faraxno waaye soo dhowaada walaalaheenow taliyo urug ilaa taliyo guuto waa kala amar qaadanaysiin haddii aad leedo sida kuwa aan u dhisan yihiin ayaa laydii dhisi doonaa haddii aad leedo madaxdii xoogga dalka soomaaliyeed oo taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed iyo amaaduulu u sarreeyaan iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiina waa la gaarsiina waxa tihiin waana og yihiin waaba imaan doonaan haddii aad leedo ra-iisul wasaarihii markii joore u jooga cadad baa alla idiga badbaadso magan ilaahay allah idin geliso deegaankiina iyo diintiina iyo dalkiina adukoo difaaca haddaad dhimatiin jannaad gelaysiin culummadiina waa joogtaa haddaad wax ku dishiin oo cadowgaas khawaarijkaad dishiinna jannaad gelaysiin ayagu janno beelahay sheegayna anuku janno rumaan idiin sheegayna ayagu waxay been ku sheegayeen waxay lahaayeen isqarxi qof jannaad geliya jannaday tay ku hayaan aniga laakiin isdifaaco diintiinana difaaca deegaankiinana difaaca haddii galdaro laydigu soo duulana haddaad dhimatiinna jannaad gelaysiin haddaad wax dishiinna jannaad ku gelaysiin aniga saasaan sifadaasaan u hayna laakiin haddaan daro wax ku dila idima lihin dad halaaga idima lihin dad isqarxiya idima lihin cabdishakuur maxamed xasan saab t v beledweyne